قودها دلك جمهوريه سوماليان مجاهد محمد كاهن احمد يوحى وشهاده شرف امم صي مجاهد عبد الرحمن يوسف دعاله بوبي وكمدا قرياشه واوين سدو كلنا كمدا هل قمياشي نفتدو بي قرن كجمهوريه سوماليان isagoo waqtiyadii dambana qalinka u qaatay sidii uu taariikhdu u qori lahaa halgankii dheeraa ee ay soo martay SNM wasiir maxamed kaayn ahmed ayaa qoraaga ku gudoosiyay shahaado sharaftaasi maadaama uu taariikhdi SNM wax weyn ka qoray goobay yusuf dacale mujaahid cabdiraxmaan yusuf dacale boobe ayaa ka mahadceliyay شهادة شرف تأثير لقدوسي يسوغو شيغي إن محمد كاهن أي صوضة شبان وقت ديرنا أي صوضة قاتين وقت يدي أي ريرايين يو وقت جي هلغن كباع عن هلغن مرتو هو أغاهي أغاهي ويقوم مرتو قادي سوي قدوسي شهادة شرف مجاهد محمد كاهن أحمد وأنو دبن سنقاني ilaal badan soo wada gudanay hawlo badan soo wada marnay ayaa halkan ugu martay qaaday suuiga abaal mariyo saxab badan oo halgankii iyo halgankii dabayuu soo galiyay waan ugu mahadcelinayaa isagana waan uga mahadnaqayaa isagana ilaahay ka abaal mariyo inuu ii qiro inaan sidaa ahay anuguna aan u qirayo inuu kaa yahay sheegaya halkan ka magacdhabayo حمد كاهن مكسمان نامبران أنه حلقة كي كهر بانس فراني وانقرانا يا أبر كل انتهان سوز يوين شرني وحايا هايد حلقة هوتال كان يونين هوتال ليلة هذا سرقار كسان كان يقيبت الحيلاتنات بوها مركز سوار حمر كان ما عدنا بها تدخو قهر ريان حمد كالقاين شرني سلو غشي كيستو لن شنوي ديو حلقية دي تعدقي نظام كي بحال كهو كيستي ومتن ayaan iskaa ku jirnay aadashina ka mid ah aragii kanaan beriga halkaas ku baranay markii dambana qaaxan wada tuulay oo waayay adka ee nololeed ee halgameed ayaan soo wadaagnay maanta halkan waxaan u joognaa inuu abaalmarinta ay gudoonsiiyo anagu waa ka gudoomay imaha gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mujaahid maxamed kaayn axmed ayaa isaguna ku dheeraaday taariikhda iyo sooyaalka uu ku xadan yahay مجاهد عبد الرحمن يوسف دعاله بابي يسوغو شيغي ان عبد الرحمن يوسف دعاله بابي هي هلقما يقرا دلك سوماليلان لف دبروا بابي و هو كميد هي مجاهدينتي هلقنكي مدده دهر كسو قيب غلاي اوركي اس ان ام وحانا و كميد اها رغي خليدي اوغو ريسي waqtigii ugu horeeyay waxaan ku dhacay ka soo qayb galay wuxuu ahaa runtii halganka macno weyn ku leh ka qayb galay diyaadu wanaagsan ka soo qayb galay wax badan oo lagu xasuusta leh isla wuxuu qori jiray waaxda ciidamada xoreynta taliska ciidamada ragga la shaqeeya ee howlaha kala hawlgeli jiray buu ahaa nin badano maaweelada fanaana kaftanka waxyaalahaasna aad iyo aad ugu wanaagsan buu ahaa hadda imkintan halkan joognay waxa uu curiyey qoraal fara badan ilaa 14 gubuug oo qaarkood laba jeer la daabacay ayuu hadda sameeyey waxaan filayaa qaar kalena hadda wuxuu ku hayaa qoraalkoodii in yar u baahan in bitankii ugu dambeeyey qabyo qoraalkooda lagu sameeyo waxa uu ahaa nin runtii haddii aan xaggaa joognana ilaahay qoraalka u hawlu yareeyey marka waxa weeye ummad kasta aasaaskeeda quruxdeeda xumaanteeda iyo wixii oo dhan waxay ku xidhan yihiin taariikhdeeda mujaahid saasaanu ugu soo saban mujaahid aad iyo aad u mahadsantahay.